ehelada mukhtar roobo cali ku-xigeenkii hore ururka al-shabaab oo muddo 3 sano u xirnaa dowladda soomaaliya ayaa beeniyey hadal ka soo baxay kusimo agaasima hay-adda niisagaashaan la sare yaasiin cabdulaahi maxamuud yaasiin farey hadalka ehelada ayaa ka dambeeyey markii xalay kusimo hay-adda niisa yaasiin farey uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayay xaaladda xariga ee mukhtar roobo yaasiin farey waxa uu ku sheegay qoraalkaas in roobo uu degan yahay guri uu amnigiisa sugan yahay islamarkaana ay qaabilsan yihiin ciidamo si gaar a u xaqiijinaya amnigiisa iyo midka hoyga uu degan yahay waxa uu ku sheegay qoraalkaasi oo kale kusimaha hay-adda niisa inay si joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbado waxa uu sheegay oo kale yaasiin farey inuu caafimaad qabo mukhtar roobo uuna leeyahay dhakhaatiir si joogto ah ula socota xaaladdiisa caafimaad waxa uu sheegay in hoyga uu degan yahay u yaallo qalabka lagu jimicsado islamarkaana uu yahay arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee masteriska xiriir joogto ahna uu la leeyahay macalimiintiisa waxa uu sheegay oo kale in mukhtar roobo noloshiisa ay bil walba hay-adda niisa uga baxdo lacag dhan $700,000 waxa uu intaas ku daray mukhtar roobo uu isku soo dhiibay dowladda soomaaliya balse aan u buuxin shuruudihiisa soo dhiibe laga rabay haddaba ehelada mukhtar roobo ayaa ka jawaabay hadalka ka soo baxay kusimaha hay-adda niisa yaasiin farey ibraahim roobo cali waxay walaalan yihiin mukhtar roobo warqaddu run ma ka sheegaysaa xaalad nololeed ee mukhtar roobo maya sababtale way ka been sheegaysaa waxaanan ka ogeyn ay ka sheegaysaa inuu sheekh mukhtar inuu xuquuqdii uu maxabuuska lahaa uu la-yahay inuu sheegay baa diogaada ka maqalnay noogu wardambaysay ehelaa meesha gala ayaa ehelkaa meesha u fasaxan ayaa ku qoran waa been na laga been sheegay xaasaskiisa u taga ayaa ku qoran waa been na laga been sheegay ehel ahaan oo dhibana haddaan nahayn haddana nagu sii been abuuranahay waa gartay waxay ku sheegeen warqadda taliyaha kusimaha taliyaha nabad sugidda waxa uu ku sheegay inuu caafimaad qabo guri amni uu degan yahay ciidamo ay ilaaliyaan ciddii doonta ay soo booqato ehelkiisa xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbado jaamacad uu dhigto macalimiintiisa uu la xiriiro qalab jimicsi ay u yaalaan lacag $700,000 ay uga baxdo hay-adda nabad sugidda niisa bil walba jawaabteeda jawaabteeda waxay tahay horta annaga lama xiriirno mana noo ogolo haddaa ehelkiina ay farqada koowaad ee warqadda waa in xaasaskiisna ay u tagaan ehelidiisna ay soo booqdaan qofka uu dalbadana loo geeyo intaasoo dhan abaka ma jiraan haddii aan usoo gudbo ehel kale haddii uu leeyahay hadday u yaqaanaan annaga taas ma naqaan ehelkii annaga ah gabdhihiina way joogaan waa la hadli karaa iyagana waa markhaati nool fariin intuu noo soo dirsado qaxwadii ayga dhamaatay iyo shaahii ayga dhamaatay uusan na dhihi lahayn haddii lacag uu haysto arrinta lacagta haddii aan sii faahfaahiyana waxaan codsan lahaa in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga oo hay-adda bajetkeeda toos u hoosago ay hubiso waxaan meeshaan laga sheegaayo ay dabagal ku sameyso baaritaan lagu sameeyo la xaqiijiyo sheekh mukhtar oo dhibanaha in haddana madaxiisa $700,000 ku bixinaa lagu siicino waxay nagu tahay faja waxyaabaha aan la yaabnay oo aan ku qasbanaanay inaanan ka aamusi karin ay tan ka mid tahay su-aasha meesha ku jirta iyagu muujinaya waxa weye ninkan inuu ka tirsanaa urur al-shabaab la yidhaahdo oo aan u kala aaba yeelin dadka ay laynayaan maxaan ku yidhahdaa inkastuu isagu sheegay inuu kasoo goostay haddana iyagu halkaasay maaragtay ku salaynayaan maadaama ururkaan u ka ahaa hogaamiye ku-xigeen haarunow aan dib ku yari celiyo iyo ogolow waa run inuu urur ka al-shabaab uu ka tirsanaa wax qarsoon ma aha isagana muusan qarinin wax qarsoon ma aha duruufihii ay ku kala tageen iyo sababihii ay ku kala tageen iyo mowqifkiisa maanta iyo maraykankii lacagta saaray siduu ugu qaaday iyo dowladda soomaaliya siduu wadahadal ula galay wadahadalkaas ugu yimid madaxweynihii soo dhoweeyey jimco walba madaxweynaha la tukanayo oo la qadaynayay golihii wasiirada iyo statement ay kasoo saareen oo soo dhoweeyeen oo wasiirkii injineer yiriis oo laha u naareysay markaas golaha wasiirada wasiirka warfaafinta ahaay siduu uga hadlay iyo in cafiskii madaxweynaha uu ka faa'idaystay uu ku yimid lasoo dhoweeyey gaadiid la siiyey ciidan la siiyey staff la siiyey basabor diblomasia la siiyey safarada dibadda uu galayay xajka 2 mar marna soo cimreysay marna soo xajiyey safaro kale oo caalamiyana uu galay madaxa adduunyada oo la ballamayay la kulmaayey haddii shuruudaha uusan buuxinin maxaa loo siiyey basabor diblomasia maxaa loo siiyey maxaa doorasho looga diray koonfur galbeed loogu diray maxaa guddigii doorashada halkaas doorashada ka qabanaya shahaadadii musharaxnimada ay u godoonsiiyeen markaas maxaa jiray su-aasha aan qabno bisa shuruudda maxaa intaasoo dokumendia lagu siiyey
taas macnaheedu waxay dhaawacaysaa madaxbanaanida iyo aaminaada lagu qabi karo diblomaasiga soomaaliga ah ay dhaawacaysaa. Markaas dowladdu waa inay kala saartaa diblomaasiyadeena iyo baasaboorradeena. Diblomaasiga lama aamini karo dad aan shuruuddii isoo dhiibiyaasha buuxina haysta ay leeyihiinna hanoo sheegaan. Haddii may saas maahan ay leeyihiin a kala saarta dowladda. Warqadda kusimaha agaasimaha Niise ayaa ka dambeysay warqadu qoray shalay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka dalbanaya kusimaha Eden Niise inuu warbixin buuxda ka keeno xaaladda xariga Mukhtaar Roobo muddo 48 saacadood ah. Wasiirka ayaa qoraalka uu diray waxa uu ku sheegay inay la soo xiriireen ehelada iyo wakiilada Mukhtaar Roobo ayna ka walaacsan yihiin xaaladdiisa caafimaad iyo badqabkiisa. waxa uu sheegay wasiirku in eheladiisu ay doonayaan inuu Mukhtaar Roobo u helo cadaalad maadaama uu muddo dheer xirnaa. Wareysi aan la yeeshay Mukhtaar Roobo bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay ayuu ku sheegay inuu yahay maxbuus siyaasadeed. waxaa kaloo wareysigaas uu kaga hadlay xaaladdiisa nololeed. niman baa isoo afduubtay oo ashkhaas ah 2018kii bishii 2010aad ayaa la isoo afduubtay, ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay aan telefoon la ii ogolayn oo xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn. wax kastoo bani aadam ha u lahaa aan la ii ogolayn. marka taas waa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad aan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro xaaladda aan ku sugaanahay iyo cidda sababtay xaaladdaas. waaye bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee ma sugan yihiin? ammaanka ta iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo, way sugan yihiin kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo. Mukhtaar Roobo ayaa ku jiray gacanta dowladda Soomaaliya tan iyo bishii December 2018kii markaasi oo lagu hor istaagay inuu u tartamo madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. ehelada Mukhtaar Roobo waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay rasmi ahaan u xaqiijiyeen inay gacanta ku hayaan Mukhtaar Roobo. waxaan ku faraxsannahay warqaddaas noo muujisay waa warqaddii ugu horeysa ee shaqsi xil haya ka soo baxdo oo sheeg caddaynaysa in Sheekh Mukhtaar oo fiyow oo caafimaad qabo oo jaamacad dhigta oo jiim dhigta oo lacag qaata oo badan in isaga uu haayo qiraaye inaan maqalno waan ku faraxsanna oo shaqsi aan maanta ku ogna soomaalina hana la ogaato ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadiisana hana la ogaada taas. Mukhtaar Roobo ayaa kasoo goostay ururka Al-Shabaab sanadkii 2017 markaasi oo dagaal ay dhex mareen ciidamadiisa iyo kuwa ururka Al-Shabaab. warbixintaasi waxaana la socodsiinayay wariyaha V O A Haaruun Macruuf. ehelada Mukhtaar Roobo Cali ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab oo muddo 3 sano u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa beeniyey hadalka